waqti wacan iyo goorsan daawadayaasheena sharafta badan mar kale kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Taariikhdu waa 28kii lixaad 2021 warkana waa kii labaad. Waxaa iska soo daba dhacaya wararka ka imanaya gobolka Tigriga ee dalka Ethiopia. Hore daawadayaal caasimada Tigriga ee Maqale waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidamada federaalka Ethiopia oo garabsanaya ciidamada Eritrea dabayaaqadii 2020kii kadib dagaal ba'an oo halkaa ku dhex maray TPLF iyo ciidanka federaalka Ethiopia iyo kuwa Eritrea. Waqtigaas waxaynu ogeyn dowladda federaalka Ethiopia ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed in ay sheegeen in ay maamul goboleed cusub u dhiseen gobolka Tigriga. Hadda waxa wararku sheegayaan in maamulkaas cusbaa ee Ra'iisul Wasaare Abiy uu dhisay ay caasimada Maqale iskaga baxeen kadib amni darro baahsan iyo cabsi la soo diristay. Dhanka kale wararka ka soo baxaya xukuumadda federaalka Ethiopia ayaa sheegaya in ay iyagu aqbaleen xabad joojin uga yimi maamul goboleedka kumeel gaadhka ee Tigriga. Sida ay hay'adaha caalamiga ah iyo samafalka iyo weliba warbaahinta caalamku ay hore u xaqiijiyeen, waxa gobolka Tigriga ka taagan xaalad adag oo bini'aadin, taas oo xukuumadda federaalka Ethiopia ku khasbaysa in aanay ku dhex dagaalamin bulshada markii horeba halkaas ku dhibaataysnayd. Wararka ka soo baxaya gobolka waqooyiga ayaa toddobaadkii u dambeeyay sheegayay in dagaalo culculus ay ka socdaan agagaarka Maqale, iyagoo ay warbaahinta iyo social media ay ku soo badanayaan sawirada madaxdii TPLF ee muddada badan duurka ku jirtay. Daawadayaal waxaa hadda si toos ah hawada usoo gelaya sawiro ciidamo isku sheegaya kuwo taabacsan ururkii TPLF oo ku jira amaba ku sugan bartamaha caasimada gobolka Tigriga ee Maqale. Wararku way iska soo daba dhacayaan, wixii ka soo kordha kala soco warbaahinta Alool Media.